halkan waa Caynaba aanu joogno dhakhtarkii Caynaba waxaanu ilaa xalay ilaa shalayto la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno aanu soo qaadnay anagoo xisbiga wadani anagoo soo kaxaynay dad professional dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad anagoo dhigaynay dawooyin yani dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaala sidoo kale biyihii sidoo kale raashinkii sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay meelo badan aan runtii soo maray waxa naga kulantay dhakhtarka Caynaba in qoriyana lagu qabto askarta taagan ay idin muuqata muuqaalka ka muuqata in qoriyana lagu qabto waxa la dawladda tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin waa sida iyagu sheegeen afkooda kala ha amar baana lagu siiyay inaan la dhigin askartii baan ka tiri in hablii shaqaaleyntii xalimo joogtay baa tiri muuqaalada soo duubana dadkoo dhan way arkayaan waxa muuqata dadkii oo yani cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawinooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray waxaanu dadka reer Somaliland dadka reer Saraareed gobolka Saraar dhammaan dadka Soomaaliya jecel u bandhigaynaa in yani sifa afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay waanu cambaareenayn dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo ficilkan imka anaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer wadani iyagoo maxkamadda jooga madaxdii wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay qaar lagu qabqabtay qaar lagu xidhxidhay qaar waxa weeye lagu garaacay dhakhtarka ugu jiraan qaar hadda jeelka ugu jiraan waxaan leeyahay cid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan waxaanu dadka u bandhigaynaa dawladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan waa maamul qaldan waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro iyadoo markii hore laga cabanayay freedom of speech ama in dadku xorriyadooda hadlaan iyadoo markii labaad xisbiyada la immunity-ga leh waxa weeye sharafta leh yani madaxdoodii la xidhxidho oo la qabqabto aad baan u cambaareynayna waxaan leenahay dinna dalka qori kuma qabsan kuma ogin annaga shalay madax ka ahayn madaxweynihii iyo dawladdii kumaanaan ogeyn sidaa haddaanu ahayn wax maanta la gaaray haddaanu ahayn wax dadka buka loo tashaday haddaanu ahayn wax Caynaba u khaasa waxa weeye kumaanaan ogeyn waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa ummadda yaan la caburinin yaan la cambaaraynin ninkii wax ku taray oo halkan kaalay haddaydan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan cid kalena ay u iman oo baktiisaan taa macnaheedu waxa anna u iman maayo cid kalena ay u iman dadku ha baktiyaan hadday taa uga jeedadu tahay waa uga jeedo qaldan waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay dhacdadii tan ku xigtay oo barasaabka maanta joogay halka aniga qori lagu qabtay laga celiyay nasiib darro waxay amar uu isagu cumaamatay oo keligii ku koobnaa oo wasiirka dakhliga markan la hadlay uu yiri ma ogi sidii baanan ku galay shirka marka waxaan arkaa Caynaba in group afduubay oo ku afduubay gruubnimo magaca dawladana huwanaya waxa weeye gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saraar maanta waxa la keenay saraakiil sarsare oo hoggaanka xisbiga wadani hogaaminayo ayaa soo bixiyay daawo dhul badan bay soo mariyeen isbitaalkii ugu weynaa 10 qof shubanka ugu dhimatay ayuu keenay daawo iyo biyo iyo raashin gurmadka dadka loo markii hore loogu baaqay ayuu kamid ahaa cidda kale ee ka dambeysana waanu sugaynay dadkii bukay ee halkaa jiif gurmadkii loo keenay dadka noocaasa halkaa waxa isku hortaagay maamulkii gobolka Caynaba dhakhaatiirtii amar siyoodiyaan waxba la gelin meesha meel dadkaas dad loo gurmado ma aha xawlaana mujtamaca gobolka Saraarow waa aragtaan haddaa shubataan iyo haddaa bad qabtaanba maamulkiina yiri dad loo gurmado ma aha waxba ha u geynina waxa weeye waa sifo khaldan dad buka oo shubana baan u gurmeen oo aan u soo tabaruc u soo sameynay oo aan u soo soconay oo aan u nimi oo aan si wixii wax tari kartaan u keena wana la ka qaban way ma sifa sharciya ma waa in la ka qabtaa rasaas baan la ku qabtay waana la handiday waxa weeye askartu waxay taliye qaybta markuu haysanaa amar baan la siiyay ma siyaasaddan arrin calaamadaha sidan soo dhaweyn maana sameyn waxaan siin dadka walaaladiina ee xanuunsanaya la soo tiiraanyo dawadan waanu qabanaynaa annaga awaashi gobolka ah xabadkiina inaan loo diidi karin Soomaaliland garan agaasimaha cusbitaalku hadduu ima waayo cusbitaalka oo diida dadka in dawooyinka siiyo annaga qayb inaan loo siinay